dowladan aan masuulka ka ahay madaxda ka ahay madaxweynaha ka ahay waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla ninkii ku fakaraya inuu xoog wax ku raadiyo ninkii ku fakaraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo ninkii ku fakaraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo ninkii ku fakaraya dadkii shalay puntland la dagaalama ee burburinayay ee meelaha kala jiray inay maciin ka dhigtaan intaasba waa iga talay ka digtoonaada si membarkan ahba in igala talinaya puntland waa waaraysaa waa jiraysaa waa joogaysaa taariikhduna waa qormaysaa dadkeeduna horena uma dhicin haddana dhici mayso inay xadgudub aqbalaan mar walba madaxda puntland joogta waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye karaamada iyo sharafta dadka puntland inay ilaaliyaan wixii aan u cuntamin inay dhahaan maya wixii dadkan dantiisa inay ah noqdaan kuwa ugu horreeya inaysan noqon dad la iibsan karo inaysan noqon dan danahooda ka shaqeeyo waxaan u baahan nahay aragtidaas